guddida abaaraha ee guud ee Soomaaliland ayaa deeq raashin u gaarsiiyay gobolka Xaysimo iyagoo ku wareejiyay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Xaysimo. Deeqdan oo saaka lagu kala diray garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood ayaa waxa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamuud Axmed Xiir iyo gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Xaysimo waxayna si wada jir ugu mahadceliyeen guddida abaaraha ee guud ee Soomaaliland kuwaas oo soo gaarsiiyay deeqdani. Waxaan intaas ku daray inay gaarsiin doonaan dadka abaaruhu saameeyeen ku dhaqan gudahaanba gobolka Xaysimo. Waxa halkaas uu qorriin ka hadlay fadhiisabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamuud Axmed Xiir iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Xaysimo. Waan Ilaahay baa mahadlo, waxa weeyaan mahadda labaadna waxaan u celinjeedinaynaa cidii soo dhigtay raashinka abaaraha oo dalka dhan abaartu ku jirta. Abaartaas waa runtii abaar baahsan waqtigeeduna dheeraaday. Halkan wax soo gaadhay raashin kun qoys oo Xaysimo loogu talagalay 300 hore u sii dhiman qolada guddida abaaruhu 700 kalena saaka loo kala dirayaa meelihii degmooyinkii baahida ka jirta dhulka iyo abaarta ka jirta. Ilaahun baa wax ka qaban kara. Waxaan baa ku dirayaa cid kasta oo caawin karta ama gurmad ka geysan karta dadka abaaraha u ka hayaamay gobolladan bariga ee u hayaamay meesha la yidhaahdo bari. Dadaal tiro badan aan ka yarayn ilaa 20,000 ama 30,000 ayaa bariga galay. Waxay soo noqday hadda way soo noqonayaan gobolka Xaysimo, dad badan baa ku soo noqday. Inta kalena meeshii bay jirtaa waa soo noqon kari waayeen. Dadka in gurmad loo fidiyo bal wixii loo qaban karo in dib sidii loogu soo celin lahaa falankeeda la qabto ayaan ku baaqayaa. Talabaad, raashinku dawu yar uu fiiqan yahay, dhowr jeerna waanu ka hadalay, waan jeclahay, bal si mugle marin loo eego, bal Xaysimo dadka ku nool iyo tiradooda baahidoodu dema had iyo jeer kun qoys waxba kama tarayso. Waayo dad aad u tiro badan oo degaan aad u ballaadhana oo iyo dad kaloo dulsaar ku ahba waxa weeyaan baa meesha degan qaqolo guddida abaaraha. Waxaan odhan lahaa bal wixii dambe bal Xaysimo si mugle ah loo eego. Halkan oo ah Laascanood garoonka Cabdi Bile, waxaa saaka oo ay bishu tahay 4 Abriil aanu ku qaybinaynaa oo ku gudbinaynaa baabuurta ku kala wareejinaynaa raashin mucaawinaha oo ka yimi Berbera oo raashinka abaaraha ee Soomaaliland ay Berbera kasoo degay gobolka Xaysimo, iyadoo oo 300 oo qoys oo hore aan hore u gudbinay. Saakana waxaanu gudbinaynaa 700 oo qoys raashinkood oo ay qaadayaan 5 gaari oo ku kala socda degmada Tareex, degmada Shaxda, degmada Godaalo iyo intaas bay ku kala socdaan. Raashinka horena wuxuu gaaray Sarmaayo iyo Carooley. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo mahadcelinaa Ilaahay Allah dee abaartan ummadda u keenay, isagaana ka qaadi kara, isagaanu Ilaahay u diisanayna inuu naga qaado abaarta. Lagala galay doonaa guddiga gobolka Xaysimo ee abaaraha, insha Allahu tacaala waxaanu ku wareejin doonaa guddiyada degmooyinka ka dhisan ee qaybin doona, gaarsiin doona bulshadii. Waanuna wada soconaa dhammaan ilaa dikada Berbera guddiga ka soo raray guddiga abaaraha Soomaaliland. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gureye, Telefishka Caalamiga ee Soomaaliland News, magaalada Laascanood.